odayaal wax garadiya sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaana ka tirsan gobolka saaxilna waxa ay ka difaaceen eedelo jeediyey boqol cismaan abu maxamuud buurmadow soo warbixinta faahfaahinteedeena ugu hay wariyaheenna xamse axmed ciid qaar ka mid a siyaasiyiinta waxgaradka cawqaasha dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka bariga saaxiil oo subaxnimadii saaka shir jaraa'id ku qabtay magaalada berber ayaa taageero ballaadhan waxay u muujiyeen shirka uu ku dhawaaqay boqor cismaan buurmadow iyagoo sheegay inay guud ahaan ay taageersan yihiin shirkaasi geesta kalena waxay eedeemo culus u soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeeka ka yahay madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi waxayna yidhaahdeen dhalin jirtay hawshaadi sidii baad u sii wadanaysaa waanad ku mahadsan tahay waanaanu taageersannahay mar labaad iyo mar saddexaadba ta kale waxaan ka hadlayo oo kale ninkaa isaga ee tiim baro la yahdo ee gobolka sanaag ninkaasi hadal qof binaadani ama qof uu ku yidhaahdo mu odhan sibay ka noqotay isaga laftiisu gadaalbu iska soo sixi doonaa waxaan kaloo aan leeyahay in boqorku waa boqorkayagii waa madax dhaqameed waa boqor haybad iyo sharaf iyo karaamo naga mudan haddii ay tahay in hawsha iyada ahayd uu soo celaamiyey waa mid uu ku mahadsan yahay shirkaa uu celaamiyey haddaanu nahay gobolka saaxil waanu taageersannahay waanaanu soo dhoweynaynaa qaybtiisa bari iyo qaybtiisa galbeedba annagu diyaar baanu nahay mar allaale iyo taym allaale taymkii la qabtaba ta saddexaadna waxa weeye nimankan leh boqorka wax ka sheegaya horta madaxdu meel walba way joogtaa iyo salaadiinta iyo cawqaashu dee in wax laga sheega waa xaaraam waayo dee qof yaroo shaksiya haddaad loo arko waa mid subxaanallah sidisididaada mayo dhuldhacaaga hubsa baa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir ka daran boqorku waa ninka isu soo jiidaya beelaha ay wax ka dhexeeyaan ama wax tabanayaan dowladduna u aragtay inuu arrinkaas qalloocan yahay ayaanu u nimi halkan inaanu saxno dowladda horta marka hore somalilan waa soo dhaweynayna waana salaamaynaa waana taageersannahay dowladda iyo jiritaanka somalilan laakiin waxaan u sheegaynaa inaan madaxda somalilan madaxweynuhu maalinta wuxuu ka hadlay inuu telefoon ku hagayo colaadda ka socota gobolka ceelaf weyn barasaafka gobolka sanaagna adugu arrintaa mid lamida buu ka hadlay waxaan ku codsanaynaa madaxda somalilan inaanay ahayn madaxdu inaanay waxaa geyin in hadalka madaxda la caadifadeeyo oo la cusuradeeyo oo xagga wanaagsan loo akhriya laakiin xagga xun aan loo turjubin boqorku sidaawaxau wada in dadka lagu turxaan saaro oo laysu yimaado oo la iskacan mariyo somalilanna shirbeeleed bay marka horeba ku isban tahay shirbeeleedku waa kii somalilan lagu soo dhisay aynu halkaa ku gaadhnay ee aynu ku faa'iidnay in maanta la cunsuriyo la yidhaahdo marka madaxda ku dhaaqdo si kalaa wax loo wadaa oo weliba madaxdu u aragto waa arrin ayaan daraa kaya keenay haddii aanu nahay beesha bariga gobolka saaxil inaanu taageero marka koobaad shirka uu ku dhawaaqay boqor buurmidow boqor cismaan abu maxamuud buurmidow marka labaad waxaanu taageersan nahay dee qudhiisu kuma dhawaaqin oo keliya beelaha kale laftigoodii aanu shirka wada leenahay ee walaalaan nahay ee dhaliyada nahay laftoodu way ku baaqeen salaadiintii guud baa ku baaqay aad iyo aad iyo aad baanu iyagana u bogaadinaynaa oo u soo dhoweynayna shirkaasuna waxa uu dawo ka yahay marka koowaad waa shir annagu aan u aragnay inuu soo dhoweynayo abtinimada iyadii wada ollaanshiyaha iyagii dhalashada iyadii iyo jiritaanka iyagii iyo mataqaanaa inuu soo dhoweynayo baan u aragnay gobolka saaxil taageerada boqorka boqor cismaan abu maxamuud buurmadow ayaan ku taageersannahay oo boqorka iyagii ah waxaanu taageersannahay shirka uu iclaamiyey ee boqor cismaan uu iclaamiyey ayaanu taageersannahay waxaanu cambaareynaynaa ninka la yidhaaho tiim baro ee barasaafka gobolka sanaag hadalladii ka soo baxay hadallo guddoomiye ma ahayn waxaan u leenahay hadallada xaal ka bixi waxaan u leenahay dgelayahay meel bad ka dhacday waxa weeye boqorku aflagaado wax la aflagaadee ma aha boqorka boqorada weeye boqorka geeska afrika weeye boqorka somalilan weeye boqorka habarjecle weeye barasaabka gobolka sanaag ayaan uga gudbayay arrintaa wuxuu yidhi boqor cismaan wuxuu wataa maleeshiya beeleed ah tignikuu samaysta waa sheeki afka weyn anigu markuu ninku yahay barasaab waxaan u aqaan madaxweyne gobol
هذا الكامور هاي رالي قلنا كبحي أيان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه بيش درسكم بغلي أنا حال كاسي برشوين ترسمان لأن أنا حال كاسي مسبح حالك نضبان لي مدن مسبح أنا جا فرب هو يقتشي بيجو وحنا يقتشي بناي مسبح يقتشي بناي وحمسة أحمد الحمسة جرا تلفيش كعالم جاي سومالي كيبل مقالة بربرة.